السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب غالية سورد وادا يوتيوب شانل كيغا مهد عسكا بل هدان كو سبسكرايب كاريسمين سبسكرايب لايك عشير مانتا محن ويسو طول دورنا فلوك هذا كروح بدن محن تيجي دورنا شيخ دقمدا شيخ حرقان نعيد تاقيني يا سفر يوغو هيليني يا مركاو اسكين بوري دونان ميد ميد حلقة وحي يا عبد الرحمن magacaygu waa Cabdi Rahman Baashe de waxaan leeyahay maanta safar baan leeyahay waxaan tiinaa degmada Sheekh Hadii la haydo de waxaan leeyahay YouTube kan isha ku haya YouTube kan bug booran insha Allah ee magacaygu waa Cabdi Hassan waxaan leeyahay oo xulka dheeramaayay muqaal qurux badan oo aad u wanaagsan oo dhimanta wad xisamadii soo dub doona ee dawasho waxaan laakiin ma subscribe wallahi kan Sheekh muqaal qurux badan assalamu alaykum magacaygu waa Marwan waxaan leeyahay madaxa loo bixiyo xagan ku suganlay waa bartamaha Hargeysa iyo Berbera xaggan waxa ku taala buur la yiraahdo Sandalool xaggan waxa taala looga dhigay mujaahidkii Umar Axmed Amaan markuu joog oo halka lagu toogtay sida loo sheegay waxa xaqta ku helnay ku haddo uslaado ruuqdi yadu xagaro malaha casharyo dabibi jacayl ku haddo uslaado ruuqdi yadu xagaro malaha casharyo dabibi intuu dhalinyara curyaanshay intuu dhaqa shafaa u diiday xabta qaaligaas aad la soo wada socoteen fiidiyogeenu quruxda badnaa iminka halkan rabnay waan imanay duurti sheekh ee quruxda badnayd indhaha soo jiidanayeen jawiga lagu qaadanayay waan joognaa xaggan waxaa iga dambeeya dad badan oo dalxiisayaala oo ku dalxiisaya buurta sheekh marka waxaad oran lahaa wadankiina ha ka caajisina markasta ku dalxiisa iyo qurux badan bandhig soo dub doona dhirtu waa cagaar waa green jawi waa lagu qaadanaya kaalay halkan ku joogi degsida qaliga waxaan idiga duubi doonaa muqaalkii quruxda badnaa ee niga wada sugeyseen marka isha nagu haya lala socda anaga caajisina ina mariya jacayl ku haddo uslaado ruuqdi yadu xagaro malaha casharyo dabibi asxaabta qaaliga waxaan taaganay imika digti buurta buurtan waa buur mug iyo miisaan weyn kaga jirta taariikhda somaliland buurtan waa buur imika waxaan ku soo hagnay iyadoo joogay degan qabow iyo kulayl
diirimaada asal lagama sheekeyn karay qofkii ma duuma ka sheekeyn karaya marka asxaabta qaaliga isha nuu haya youtube-ka kala kiciya asxaabta qaaliga subscribe aan like aan share aan comment san idigu soo tubno muuqaalo aad u qurux badan oo idi cajibiya isha ku haya hadda waxaan imanay sheekh dhexdeedii aan ka qadin doono markaan qadayna insha allah waxaan idin soo duubi doonaa video baan idin soo duubi doonaa durdurkii markaan nala socdo anigu cawanay hanay badweyn buu igu la cararo mujad culus ila dabashay habta qaliga waxa soo soconay wuxooga in kowli ma dhawin meesha halkaas inaga xigtaa wax soo kaxaysanay ina ma sheekh jooga oo meeshan tusaan u meesha wali horumaan arkin marka meeshu aad u fogtay gaariga waxa kaga minay xagga bambaarkii soo gashanay meeshu waa meel aad u qurux badan sida naloo sheegay marka indhihiina waad ku arki doontaan korona soo xidhan meesha dhaxan baa ka dhacaysa marka mtiwadaan meesha koror soo xilli dhaxan baa ka dhacsa xilligii dhaxamaal saxaabta qaaliga ugu dambeyn waan soo gaarnay halkan dooninay meeshan waa meel aad u qurux badan dalxiisyaal badan baa halkan jooga ku dalxiisaya meeshan waa halkii durdurka durdurka sheekh la yidhaaho markaan waan daawasi doonaa fiidiyo badanna waan idinka tusi doonaa muuqaalaad qurux badan anigu cawanay hanay badweyn buu igu la cararo mujad culus ila dabashay iminkana waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid a dadka ku dhaqan degmada sheekh adoo magacaaga ku bilaabaya oo asxaabtiis baraya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed ismaaciil halkan waxaa yimaaday dalxiislayaasha dalxiislayaal badan baa halkan yimi ay ka yimaadaan burco iyo berbera halkan waxay ku caan tahay durdurka iyo saraacid iyo waxbeerista iyo beeraha sheekh ayaa halkan ku caantay iminkana waxaan u yeedhnay nin ka mid a dalxiisayaasha halkan ku dalxiisayey oo ilaa burco uga yimaaday magacaaga iyo saaxib magacayga waxaa la yidhaha maxamed cali yuusuf waxaan uga yimi magaalada burco ee gobolka togdheer anigoo saaka kasoo baxay kowdii duhurnimo si aan ugu soo dalxiiso dee sheekhna kasoo arkay meelaheeda aadka u quruxda badan alxamdulillah waan soo gaadhay hadda dee meelaha aad u qurux badanna waan arkay caasko aan aad i doondoonaya beryahan aan daawanayn asagana waa la kulmay marka aad baan dee wallaahi ugu faraxsanay inaan imaado dhulka igu hooyo meelo ka mid o aad u qurux badan oo dee wallaahi jawi kale noo dee iminkaas waxaan isleeyahay aad usoo guurtid baan isleeyahay si kale ma jirte iminka waxaan isleyahay usoo guurta haddii ilaahay ka dhigo insha allah waxaan israjeynaya asxaabta dhammaan oo salaad ku xidhan bejka waxaan aase waxaan israjeynaya laagtiyo dee sheertiyo komatigu waa xaggiin asxaabta qaaliga durdurkii aad maanta dhan wada sugayseen waa kan waa nimcada ilaahay mar qura ma goodo gu'i jiilaal u socda waad ku weydiisan karataa waad ku soo dhaqan karaysaa xitaa alla nimcaa dhalku dhanta keena fadhida asxaabta qaaliga
سنهاركن ديجي داوسيني مقالة دي دا هكنا وميل أدو قروح بدن فالحسياش وادو يمادان حقنا نو هرو ومان يمن مان تايقو هريسا مان تبرك المادينة الله يحل دراني مدين ودن كيبو أدو قروح بدني مركا ودن كينو بلعو بولايي كالتهريبين ودن كينو تشوغا ودن كينو قطل حيسا كل كاغو هويو هوي جبد وحاد كله ده هاي كل كاغو هويو إما كان أصحاب قالجا واحد سو قرني توني جمانة كي فيديو جين أتوقع روح لبنا فضل فيديو جان هتاد كاشي سبسكرايب لايك أنشر كنا من نقا أصحاب تكو إيران مهاد عسكا فيديو جان فيديو حجة أنت كو كل مدلنا خلنا توعان